assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalai wa barakaatu waa qubanahaygi waa qubanahaagi waa qubanahani ada alaabaa uga baratay xilligan oo kale waxyaalaha daahad dabadiisa ku jira inaan saa usoo xaxashaqo runtana banaanka soo dhigo waxaan rabaa galantan aa dul istaago arrin maalmahaba mediya suuqa media haysatay oo ahayd puntland iyo galmudug baa waxay kala saxiixdeen iskaashi milatari inay duulaan ugu qaadaan xarar dheero hoobyo ceel huur bacaad weyne iyo halkaas koonfurta maamulka galmudug oo al-shabaab haysto waa puntland oo iyadu qandara tagila daacishna ka haysato waa puntland oo caasimaddeeda loo fadhiyo dhixdan kilomiter oo tukaraq mee la yidhaahdo nin la yidhahado muuse bixi findhicil ladul fadhiyo findhicil waa puntland oo galgala balaaya saa ugu wareegayso al-shabab dhex fadhiyo waa puntland oo magaalaa xeebeeda boosaaso ama magaalada ganacsigu ganacsadaha joogahay saddexda canshuurood laga qaado canshuurtaasoo ah canshuurta daacish ka qaado canshuurta uu ka qaada ninka layahadani ka qaado iyo canshuurta ahabab ka qaada waa puntlandtaas midda ciidanka u diraysa xaadheere iskaashiga milatry eamisomta ayadoo noqoneysa waxaa isoo baxday cajilad waxa i shidantay ah soomaaliya oo suuriya ciidan u didhay nabad ilaalin ah markaan maqlay puntland baa waxay u diraysaa ciidan nabad ilaalina galmudug soomaalidu waxay ku maahmaahdaa riyo hadday sayn leeyihiin ayagaa furtadooda ku dadan lahaa haatan waxaan ka soo wadaa alan waxaa la yidhi wasiir gallan baa heshiiska saxiixay iyo axmed macallin fiqi gallan waxaan leeyahay gallarow naftaada inaad haw mac aw intee waqti la-eg baa naftaada been ku maaweenin kardhaa intee waxyaalaha adigo da aassusheegtaan anaaniyo iyo beeneshoyi kardhaa gallarow markaan tusaala kaaga soo qabto wasiirka amnigaa tahay nin cali saleebana tahay degmada qadiimigaa ee layidhaahdo qandala ee wax soo saar kaleh ee xeebta ku taallaah adaa iskaleh reerkaaga aleh adaa dago guryahaa ku yaalaan ma tegi kadhido cabduqaadir muumin oo daacish wata baa ku dhex fadhiya markaasaad waxaa leedahay anibo waxaana dheer a u socdaa nima maa is wareysanay wasiiro iyo xildhibaanna wax kasta leh waxaan idhi war heedhe ciidanka aannu haradhero geenayno maanu muuse garhow kaga kaxayn oomaaqadala ku aadno maadaku aadnu waxaa laigu yihi arimwe arim muuse cadowu ma aha arimow muuse cadow ma aha arimo cadowkan aaal-shabaabadaran al-shabaab adaran anigu waagi aa soomaaliya joogay xabaddaan aqaanay ma kala xanuun badnay mana kala kululay haddii walaalkaa kugu soo rudo ay kugu dhacdo iyo haddii yahuud yuhuud dhalay kugu soo rido kugu dhacdo dee xabadi waa xabad oo isku xarun isku dhadan bay ahay xabadda muuse iyo xabadda al-shabaab si nimanka saaxiibadaiyo reerbari u kala doorteen ma garanayaanu aribwea aribowe aribowetan muusea la qaatay taasaanu aadaynaa marka hore waan waaarba waxaan maqli jiray heesti qalada erba waxaa ku jidhay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawad a lama gaaray waa waxyaalaha khiyaarigaah beenta faanka anaaniyada aanu isugu sheekayno reerkan ka dhashay runta waa naabii beenta waa quutaan waaqicigama abaaraan caashay waxay ku qabtaan faanka iyo adadaad war ciidanla-aan ma hayso ninkaa hubla-aan ma hayso saraaki la-aan ma hayso laakiin maxaa haya qalbigii baa maqan qalbigiibaa maqan qoloftiibaa puntland joogta qalbigu xaggee jooga xamar busadudh xamar buusaa gu dulfooradha hal diyaarad oo huba maad rart hal diyaarad oo huba buu rarta xamar buu tegay asagoo caddaysan oo hub wadan oo soo laabta niman bu inta siiyay musaraxiintii buu yihi muqdisho ku dagaalamo guba farmaajo kursia ka kiciya magaaladii dhanaayid ee ganacsiga gobolka bari ama puntland magala ganacsiga buntland boosaaso harkii baa inta al-shabaab soo galeen oo xabsigii neh ka siiyeen oo afar boqol oo ku jidhay la baxeen beelkaa ku dhaqaadeen sakaad u xil ka qaaday iyo ka dabatag iyo la xisaabta midna maaragtay maya aqliyadda yar ee u boosaaso xabsigeedii ku difaaci waayey maxaabiistii loo dhiibay ee aan suujiga galmaal ku soo qabano criminal kiiskaa gacantiisa ay kaga fakatay oo al-shabaab ka kaxaysteen awood darro kaarta xumo sirdoon la-aan intaba asagoo kaashanay ganacsadaha maanta bos joogaah saddexda cau canshuura asago ka qaado waadaniy canshuura u ka qaada ninka layidhaahdo cabdiqaadir muumin o daacsh has ka qaado cansuurna o aladheera ka qaado absa haysta qoodha iyo xelada iyo xininta ninkaasi ma dhihi karaa galmudug baana waxaan ka saarayaa bahalki halkaana muuse biixi usoo fadhiyo oo maalinkasta halkaan findhi lasoo utaaganya cay lasoutaagaya war adeer ra yaalow adeerra yaalow waxyaalaha aan ku kola dhibano waxaa ka mid a waaqiciga abbaara runta naftiina u sheega runta naftiina u sheega beentu waa waxyar oo dabargo-aya wey

annagaa ku hayno brikamaali kugu cadayn doono kuna duldhigi doono wyi wuxuu yii magbwaku jidhay kombooyinka halay dan yar bay utahay kayd kitaabkii ilaahio kafada dulsuraya kollaydaynta kugu maqan mar baad keeni doontaa adigi krub iyo ku-xigeynadaasba waxaan kuleeyaha maalin xisaabta maad madon doontaa waa haddii wax ku dhaamaa ay kaaga dambeyan kursiga wey haddii kala yeelkeed haddii kala yeelkeen xamar bay kaaga dhegtay koorsega farmaajo kaaga dhegtay puntland oo dhan baa adee rayaao adee rayaalow nafta been ha u sheeginina aribow aribowe aribw adh aaladheer ada weligood reerbari ma arag weligood ma arag hobya ma yaqaanan haala dheera ma yaqaanaan haddii ala ku roo yahay mxuu ahaa elrbal qandalo u yaqaanaa galan qandalo maxaa u diiday inu asaafka kaxayst

oo wasiirka warfaafinta kale s oo qoraya facebook ku qoraya puntlandta annaga na caawinaysa oonana ciidan baa a siinaya ayadaa dhul naga haysata gobshee naga haysata gabcafale naga haysata haddii alla ku rya ceelberdaala naga haysata wasiirku iyo gallani isma afgaranayaa ceelberdaala galan ma yaqaan gobshana ma yaqaan godonna ma yaqaan waxaa shaqadiisa maaha galo gaal ka ayo gaalka ayonbu yaqaana adheeratuka maqlay habyana wa yaqaana ciidanka u raba inuu kaxeeyo oo uu leeyahay xadheere aada waa kuwa gobsaa mebardaash fadiya kuwa uu leeyahay aadana oo u gurmadana waa kuwa leh dhul baanaaka haysta kuwaana naga haysta l yaauseeg yausheeg sm aalbaleeg galalow mudug ku wareeri mudug ee labada reeroo degan labada reero degan ha ku dhex wareerin walaadow ma fahmaysid luuqadooda haddii aashadooda ma fahmaysid waxyaalahay ka wada hadlayaan silwan ma fahmaysid nin kaliya macallin iq hadduu ku yiad heshiis ila saiixo ama cdwaimnima taha waa nin sacade adeer waxaad tidahdaa kuma afgaranaye nimankaa cumar maamud lahadalhe nimankaas ku afgaranay lahadadhe runta kuusheega sababtoad shaa ma agaranaysid anagaa afgaranan wasiirkiisa warfaafinta wuxuu soo qoray waa arkays ninka alciidaa loo diro waa nin kale xagga soda ciidankiisu xaggaa iyo waay usi jeedaaasaga godod iyo gobsho usijeeddhubg baabuurtangal art meesha dhooban hal gaario lagatay kuma jiro midna foox lagalama biin lagalama biin adiauroyaha bey lagama gadan xiji lagama gadin kalu lagama gadin kulli waa lakala furta

wixii a kitaab ma dhameeye wixii dhaameeye dadka beenta iyo anaaniyada aada ku lugoorisa ka da naftaada runta ku qarci xamar soo guba hubkan rara xagga geeya ka daawaha adeerayaao te tiisa daryeelaa tukona ku daree teena noo daryeel aan kuu ducayne ciidamo waa tababadho waa kaaga mahad celiya ciidama waa dhistaa waa kaaga mahad celiya balse meel aad geysaan garan waay maashabaabaa udidhaa ciidana meel la kuma neefi sidaad ciidanka neefi oo furimaha ku neefi oo cadawa ku neefi oo kusoo afjaroo ku dil cadow arshabab usodaar oo qandalo qabo oo hadii a buulaha qabo oo haddii aakuroyaha qabo meegalgal qabo oo muusalka iyo tukaraq iyo laascaanaad ku dhaaranasa laascaano waa fataxa kua maqnaku hasa udaqaqe udhaaq a dhulka iyo dadku waa ka wanyihiin wax candha la kala siist waa ka wy wax xidi la kala siista waa kawenyihiin waan ka xumahay boqol kiiba boqol dhul iyo dad reer puntlanda inay nooga maqan yihiin candha wadaag inay nooga maqan yihiin gabdho la kala guursaday dhul iyo dadnamia sooryo ma galo aqligiina ha gasho shalaybaa cabdiraxmaan addiiau sooryo siista intii kalana waxaan maqla igu maqaalo ah in wiilkaaga sooriyadaa kaga bixisay intaa ilaaha kugu duw adeer rabow adeerow adeerow dhaarta ma dhiqaado kasoo gud halka gud waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo axmed macallin fiqi iyo koor qoorba waa la hadlaya walaaliyaalow waan jecel nahay inaad nabadku noolaataan waan jecelnahay inaad amni heshaan waan jecelnahay cadowgaas inaan inla garabsano ama aanu idinla layno alhabab ama dhulkiiidinla orayno laakin walalyaalo maanta annagaa futadayda ina diana u baahan raalle ahaada idinkaaba galmudug idinkaaba federaalka nooga dhawa farmaajo hal ururo gorgoray a ka soo kaaysto meeshaan la aada banagiibaa sayinta kor noo taagantahay oo alkaanamusa naga fai celanayaa aggana galgalan balaya naga haysataa qandalana al-habab maa das noo fadhidaa naga wareejiya walalyaalo xoogaagaan haysano annaga nagama badna wasiiradii adii a lakuroyahay facebook ka boteyn waaaleeyy dhulkan aada leedihiin waana lka haystaay puntland baa haysatay warae rayaalo nataabeee naftina hausheeginia been dhulki sidii loo kala deganyah waa loo kala haystaa qollkasa meeadeganaa qolal kastanameotoalla ku dhaqaaleeyo qolal kasta meesha joogto allah ku barakeeyo nabadii naxariisna ugu hesho waxaan leeyahay daniyow naftaada beenta kadeh وهدانا كديني من الشعب كبين تكده وهدانا كديني وهدانا كديني من الشعب كبنت كدا مسكين كان قلنا وأذكر من أو أوه أذكر سو حبتك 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 الله صعناي أربعين سلام يا فيديو قاسي قاسي رجوك صعناي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى يوبي.